diimad iyo kacdoonkii wadaynimo ee hormoodka uu ka ahaasay maxamed cabdullaahi xasan kadib bulshada soomaaliyeed waxaa ku dhashay baraarugsanaan siyaasadeed iyo sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen dabayaaqadii dagaalkii labaad ee dunida ku baahay wuxuu soomaalida ku dhaliyey dareen cusub oo ku salaysan gumaysata koorid iyo wixii la halmaala waxaana bilowday himilo wadaninimo oo soomaalinimo ay ku dheehan tahay siiba gobollada koonfureed bishii maajo sanadkii 1943 waxaa ahday isu maray 13 dhalinyaro soomaaliyeed oo u guntaday in ay furaan urur siyaasadeed oo ku wajahan halgan xornimo doon ah oo la magacbaxay SYC waxay durba ku caanbaxday daacadnimo iyo wadaninimo ummadiina waa u riyaaqday waana la taageeray SYC wuxuu isu rogay xisbi siyaasi ah oo loo bixiyey SYL Somali Youth League kuwaas oo doonaya kuwa waraaqii iyo macluumaadkii halkay ka jiraa bidii ay ku jiraan Soomaaliya joogay tan halkan maanta nala joogay oo kala Cali Shido Abdi Maxamed Axmed Cali Otaro Maxamed Yusuf Muro Maxamed Saalax Labane Maxamuud Maxamed Jaagale ayaynu jeclaanahay inay wixii macluumaad ku saabsanaa halgamaagaas aanu qaragooda taariikh soo qorayno shirkii laga qabtay kongareeskii laga qabtay ugu horreeyay kongareeskii laga qabtay oo lagu tashaday ama lagu tashanayay in la bedelo magaca oo laga baxo kalaalkii iyo SYC ee loo bedelmo SYL iyo siyaasad waqtigaas 47 ah oo loo doortay yaasi inuu ka noqdo xoghayeen marka ay cabdullaahi naga dhigay kaaliya isku waqtigii aan ilaahay dhilka bacdi marka bacdiabdlood waa cabdullaahi yaasi isku waqtigii haddaan waxa loo doortay oo gudiga u doortay ama kongareeskii u doortay inuu noqdo cabdullaahi ogayihi geeridii marxuum yaasiir cismaan kenadiid waxaa xogeyaha guud loo doortay marxuum cabdullaahi ciise maxamuud oo ku-xigeenkiisii ahaa marka oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed soomaaliya ka aroorsanaa oo miyi magaalada ku wada fiday ama gaaray dood badan oo dunida saddexaad maanta ka tirsan ma aanu qabin baraarugaasi siyaasadeed iyo midnimo bulsho toona sidoo kale dhaqdhaqaaqa xornimo doon ee soomaaliya ka shacbaxay wuxuu yaab iyo amkaha ku riday gumaysigii ka tirin jiray goboladii soomaaliyeed ee kala ahaa ingiriiska talyaaniga faransiiska iyo xabashida heerka dhaqaaluhu taagan yahay heerka qaliibka soomaaliya ka taagan tahay maiyo rumaysadkan iyo socodka xisbiga isu xiran yahay isu markay arkaan ma rumaysadkanin dhaqaal ahaan kul markay fiirshaan haddaan siyaasada aqoonlihi meeshaan aysan ku jirin ummadaan ummad sahayi karta ama iswadi karta ama wadaga taxtii gacaynka aan sabayn kartaa maaha wala taxtika xisbiga wuxuu ahaa waa ninka xisbiga ah xisbiga waxaa xaaraan ka ahaa ninka xisbiga almuqadisha
اسوائل waxay durba astaan u noqotay dalad midnimo iyo qaranimo xambaarsan oo ku fida dhulka Soomaaliyeed sida daraadeedna waxa ururku bartilmaameed uu ka dhigtay xurmo dhalin iyo midaynta shanta Soomaaliyeed inkastoo himilada SWL ay ahayd mid la maleeyshan ah haddana cadaw la'aan ma ahayn oo waxa isu kaashaday maamulada dalka kala xukumayay iyo dhawna qaadayaashii u adeegi jiray waqtigaasi SWL waxay ahayd kacdoon bulsho oo rag iyo dumar u wada guntadeen oo nabad iyo colaadi mana lagu maqwayn karin halkankii kuwii ku nafwaaye waa la mushxaradi jiray taasuna laba kacleen bay u kordhisay nafti horeyaashii ku hoobtay oo geediga xornimo doonka carada kaga jiray intii kacdoonka xornimo doonka lagu jiray ilaa laga qaatay xornimada waxaa dhaqanka ummadda ka tartirmay habdhaqankii hore lagu dhaqmi jiray sida abdirsukufaanka beelnimada gobolaysiga baalgelinta naasnuujinta bahnimada qabiilka laaluush cunyada eexda iyo wixii la mid ah waxaa anba qaaday qubayni soomaalinimo midnimo bulsho istakuurid la-aan sinaan iyo cadaalad isku tiirsanaan iyo jaalnimo buuxda waxaa lagu soo socday dowladnimo raadis iyo axyaa watari iyo dadaan kala leexanin isku hooyo isku aaba awgii badnaa ee ka soo horjeeday SWL wuxuu waayey meel dabacsan uu ka galo si uu halgankooda ku fashaliyo taasoo hagaardaamadeedu soo gaartay ilaa xornimo laga qaato ururkii leegadu wuxuu sameystay maamul hoosaad uu ku filiyo himilada la teegsanayo sida guddi dhexe oo muqdisho fadhiyey oo ka talin jiray arrimaha maamulka xisbiga waxaa u xil saarnaa howadeenno ku xeeleer maamulka iyo taakulaynta guddigaasu wuxuu dejin jiray xeerka ururka qorshaha howlgalka iyo siyaasadda guud ee la tibaaxayo gobollada koonfureed ka sokow naadiga leegada waxaa laga furay degmo kasta oo dalku ka kooban yahay kulay ku ahayd gobolladii ingiriiska iyo kan xabashadu ku hoos jiray waxaan dacwooyin lagu xusuustaa oo kan ay jirjira waa kan ay anaga qortoo nugulusku atoobiya siinayo atoobiya wuxuu siinay caalam jumhuurida sharciga caalam baa isla saari doona ingiriiska iyo kan amxaalada iyo kan leegada maanta ingiriisku wuxuu waa guuraya caalam jumhuurida dejiya afarta saac shanta saac meeshoodan caalam jumhuurida dejiya atoob waan soo qaadan ixna anaga laba daaran maray ee bortaa kafalkoodaan gashanay sideed saac wahindigiisu nacala jo meeshii aan ku celinay markuu ku celiyo safka korkeedaan goray saddexna hoos bay fadhiisata seefay qaateen markii askarkii ingiriiska xabashii soo hijeeyeen way calam fakin falaan fakin adigaa bumaani waa xabada lagu walaaban bumaani waa falaa ka sii daan askartii wuxuu lahaa saddex iyo labaatan kilomiis ninka cabdo iyo saddex kilomiis sabta korteed ba daanka iga dhacday si xabay soo dukaay iyo caalka iyo daanka intaaga dhacday daanka halka halka adag uma way gu'alna sidee baad iskula xiriiri jireen labada direction directionka leegada oo baydhabo iyo midka xamar sidee baad iskula xiriiri jireen taataan u ahayn yacani waa isku xirnay mar walba mar walba waxaa imanhay wafdi baa noo imanhay dadku la yaabayo la shirahayo yani sida bashiir imaanayo loo shiri oo dadan wax la tusayo yani markii comitaad centrale ay xamar ka soo baxayso jidadka oo dhan waxaan udhigi jirnay horseedka
ayaa maaragtay isagoo aan xoodnahay iyo istatiibooyinkii iyo wixii annagii annagoodana ayaanu maaragtay waa bishibeynay iraamaya fuulka iyo meesha dirisena intaas ayaa la xeli jiray sidii mashiirka oo imanaya. Waxaana maamuli jiray howlwadana ku caanbaxay howlgarnimo iyo daacadnimo. Dhaqaalaha xisbiga leegada laga maamuli jiray waxaa laga aruurin jiray intii markaasi mushaar qaadin jirtay. Dumarkana waxay iibin jireen dahabkooda si loo kabo howlgalka ururka. Leegadu waxay abuurtay kalsooni soomaalinimo, waxayna noqotay baaq la isku afgarto oo la isugu hirto. Hormarku leegadu gaartay yool ay dhalisay waxaa saldhig u ahaa daacadnimo, xilkasnimo, wadanimo, xil iyo hoo wadaag, niyad sami, bulsho kalkaalid, sinaan, cadaalad iyo midnimo qaran. allah naxariista yaasiin markii loo doortay sida uu maxamed sheegay xogiyaha lagu doortay warqad u horreysay warqad dibadda loo diro oo afarta waaweyn loo diro ilaah la weynay yaa raggii ingiriiska yuhiin baa garata sameeyey cabdisidaani ka mid ahaayeen warqadaasaa qaaday waxaan ugeeyay yaasiin oo jowal jooga oo ay leeyihiin hasoos haddii bal wuxuu sixi karay kagu dari karo marka labadeed baan marba ku noqday oo u tegay marka yaasiin waxa iga sheegay cabdullahi jaa alla yarxam uu leeyahay waxaa la yidhi ilaa wala waa inaa timaadaa oo shaqada kusoo baxdaa waa kida gameeyey maxaad raxsan tahay waa ogahay min laakiin bisharc cabdullahi ciise in la ii keeno hada cabdullahi ciise markaa maha aqaanin cabdullahi ciise muxuu yahay ba markaa sheekada uu hadda muura sheegay iga sheekay wuxuu yihi waa inan yar oo firfircoon oo aad maata u fahmad badan oo meel baan ka wada shaqay jiray. Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu ku caanbaxay maamul wanaag ururka iyo xornimo dhalinta gobolada koonfureed kaasoo lagu xushmeeyey inuu noqdo wasiirkii koowaad ee gobolada koonfureed ka hor inta aan la qaadan xornimo buuxda. Jagadaasi uu sii hayay ilaa markii xornimo buuxda la qaatay oo waqooyi koonfur ay mataanoobeen, dabadeedna la dhisay dowlad madax bannaan oo loo dhan yahay. Cabdullaahi Ciise wuxuu horyaal u ahaa raggii ugu dhabar adkaa israacii gobolada waqooyi iyo koonfur. Leego ma jiri lahayn Cabdullaahi Ciise la-aantii, cabdullaahinima aanu jiri lahayn leegada la-aanteed, xornimana ma jiri lahayn leegada la-aanteed. Markii xornimada la qaatay oo la dhisay dowlad qaran, cabdullaahi wuxuu si buuxda uga qayb qaatay inuu wax ka dhiso dowladda cusub ee loo dhan yahay. Markii dowladdii kacaanka ahayd ay dhalatay, cabdullaahi ciise waxaa safiir looga dhigay waddanka Sweden. Marxuum cabdullaahi ciise wuxuu dalka uga tegay madax xushmad iyo qadarin leh oo jiilasha dambe ay ku halqabsadaan. Xushmadda iyo karaamada ummadda cabdullaahi ciise ummaddu u haysay waxay muuqatay maalintii aaskiisii ay ka soo qayb galeen dhammaan golihii sare ee kacaanka, madaxdii dowladdii iyo bulshooyintii Soomaalida ee naqsho ku sugnayd. Ummaddu qaran ma hanooto haddaanu lahayn haliyo qarnimada ku dhaadato oo taariikhdu ay xusto. Oh, my God.
wuxuu ahaa mid sida ay hadda ugu sheegay afkiisa baqayo karin in qofka eraku yaado haddii qofkaoo ku soo galo xafiiska qofka isagoo kuma salaamayn waa istaagay marku dhaxayna ilaa ilminka uga geeyo xataa dadka la shaqaynaya dadku si fiican yaqaano iyagoo qaylinaya shaqada qabso iska jeedo isaga intaa intuu ninka xurmadiisa keli uu dowdayo ilaa ilminka uga geeyo xaqaaqimo uusan harayn marka waxaan ku qaynayno oo hadda aan nidhaahno intaasay qaymihiisa taanada aan dijeerno ma aan hayno maxaa jira waxaa mubaaxa keliya soomaali isagoo maanta wax martabo usan ka haynin ee jirin wixii loo qabtay deeridiisii oo dowladdu u qabatay shicirkana ee wax waqay galeen waxay muujinaysaa wixii isaga u ahaan lahayn wax dadka ay doonaya iska yaraan inay ahaan wuxuu sag ahaa muuqaalkaasaa isku bilan wax ina sheego u baahan inay jiraan
ربتي الله يو لبت لبا في روني يا هاري روحنا في
ريحاً تهاريرنا ريحاً تجهلنا ربي رحمك ربي غنو تشوه رابتا وليغيك Thank you.